golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa ansixiyay in la qaado 6 bilood oo xaalad degdeg ah iyadoo la eegayo isbeddelka dhinaca ammaanka ee ka jira dalkaas, sida lagu sheegay war qoraalo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah bishii Noofeembar kadib markii ciidamada TPLF ay sheegeen inay qabsashada gobollo dhowr ah, kadibna ay ka fikirayaan inay galaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dowladdu waxay sheegtay in bishii hore ciidankeedu ka sifeeyeen ciidamada Tigreega waqooyiga gobollada Amxaarada iyo Cafarta, iyadoo meesha ka saartay hadalladii Tigreega ahaa in ciidankeedu iskood uga baxeen si ay u abuuraan bilow nabadeed. Bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay gaartay heer khataraha ay xalin karaan hay-adaha ammaanka, waxaana bayaanka intaa ku daray in go-aanka golaha wasiirada loo diray baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Dabayaaqadii toddobaadka hore, militarigu waxay sheegay inay qorsheerayaan inay galaan magaalada madaxda gobolka Tigreeg ee Makale si ay kaga takhalusaan xoogaga TPLF, waxaana hadalkaasi yimid iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda bilaabatay bishii Noofeembar ee sanadkii 2020, taasoo barakicisay malaayiin qof isla markaana kicisay gaajo. Axmed Cabdirashiid, Somali Channel.